labada maamul maamulka gobolka Togdheer ee Soomaaliland iyo maamulka Darawe ee gudoomiye iyo tali qaybta ay hoggaaminayaan iyo dhinaca Puntland ayaa kula kala wareegaya gaadiid iyo rag labada dhinac uu kala haystay waxa kala wareejinaya labada gudoomiye gobol gudoomiye gobolka Togdheer oo ay weheliyaan gudoomiye Laascaanood iyo maayirkii Laascaanood iyo gudoomiyaha Garowe oo Nugaal gudoomiyaha Nugaal iyo taliya qaybta iyo gudoomiye Sool halkaas anaga sharci maaha okay taliya halkaa inuga dah labadiinaba waa laydin xukumaa labadiina barasaad baa jooga labadiinaba digtoonaada dib u baxa meesha waa meel dhaqan gadaal u baxa raalli ahaada doorkan hadal kuma lihidin halkan hadal kuma lihidin taliyaha qaybtu hadli mayo taliyaasheedna hadli maysaane raalli ahaada anagu meeshaan siyaasad uma imaan raalli ahaada anagu runbaa sheegaya labadiinaba waa laydin xukumaa labadiina barasaad baa jooga labadiinaba digtoonaada dib u baxa meesha waa meel dhaqan gadaal u baxa raalli ahaada doorkan hadal kuma lihidin halkan hadal kuma lihidin taliyaha qaybtu hadli mayo taliyaasheedna hadli maysaane raalli ahaada anagu meeshaan siyaasad uma imaan raalli ahaada anagu runbaa sheegaya